بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا لي مروين وقدام بنتي براه بلشدة وحوي أركي إير سمالي دتكي ودي حالك ودود جدا سيدا أن شاكنا هي نقطتي أري أري يا صوب هذي هولي يلا سوقف تاكا نعدم ماشي شان قضوا مهر رضاين عن كادلو عدكي قمو بحسنا فايرسكوا تاكا تاكو dadka in la hadlo lama ogolo waad u jeedaan hadii codkaygi hergebka aad anay si fiican u nadiif noqon waayo dulqaata qaraxii ka dhacay ceelasha biyaha laxan baan saari doonaa hadii ilaahay uu ka raali noqdo dagaalka abgaal laxan baan saari doonaa garaad jaamac iyo suldaanka samaroon laxan baan saari doonaa iyo waxa ka socda somaliland iyo qaatumo روبنا إلهي هو كاني ما يلم با الضبيس انت أسانك علينا دي إلهي براد سودة وادة مركلة قدون كبارلمان كفدرال الصوماليات مدن الشغاد المدوبي وحقوك اعتماد ضل كمرايكن عسومات رسمية أيو آدن مدوبة كهلاي كونغرس كمريكنكا واحد مودا انو دقاقي هذا المدوبي ففاهين تدبان كأوغان دورنا حقيقة دبتا لكن حسن الشيخ محمود يا كجعلا كونغرس كمريكنكا يا سفر رضا حسن مبحن هذا المدوبة بحي وهي كردي قانتاي دي حسن شقدان كودرني واتفلين ويدي انك هذا المدوبي أيان آمينينا حاجة واتاس حسن يا آدم مدومنا بحوي حضر واتي اسكو صوت دقالين وحانا كوشا قشالي ان ديارد هليكوبتر يو انكا ودالبضي آدم مدومة وكدقي مقالة مقدشو حالي ساسا كوشا هادنا مريخ كو آدم سفر كاسي مركا اوتاقو وحي كسو وده هدلان مدومية آدم مدومة يدولد مريكنكا دي إلهي ويرادو وانو فافاهين دونا نمعاد إلهي بانكور مرينا روبب مهيغانا ايا إلهي كودادييي لول كصوماليدا ميلا بدن او كميدا مقدشان اوالا شاقي او كولاي لوغو بختيي ان روب اوچرو لكن روببكا وحيالا ايي جيستين سيدا اغان لوق قبل كجدو ميلان خساروين فربضان أي جيستين ربي جو حامبريينا ينو ضدك وفضو دايو وأيها النمعادة مركا روبك مركو مقيها هنا دي بالا قبا روبك مركو يمادنا خساريا بدن مركا حقو الدم بالداف إلهي هنو قردقو إلهي أنو طوبت كأنو بإذن الله باري قضبك أقومي يمسان معني هدا أنك الله يو وقرحي أيان ديرة ساري دونا مقالة مقدشو دوليت كيدا عيالة شبيها وكتر سن قبل كشاب الله هوسي ديقما دا افقو يهوس تكتا او قبل كشاب الله هوسي كميد ميلان قرح وين ايا قلقلي ساكا ارورتي قرح هاسي قابكو قد عيوان شيقينا لكن ما انت اردن لا يتبن ساعدوت لا يلبي طبعا ساعدوا ذا كسور يقتل قرحة سمركو دعي يكبدا دولة الصومالية ويكهذا شيء بارك يسوي ريال با كهذلي وريال قاركود دلك الجوجا قاركود سيد إنه كلا دلك عن جوجين كوا جابت عن كسبناين كوي كسبنا ما واحد لكران ورك الدوام بيشاجين لكن قرحة سوح روم كشاجي وإلهي أبو ري خساريه سي أنا ككل يمارك حداد أركتين نلو ذاك أنا كمان أنا أرك دولة الصومالية وحي شاكتي أفيانك بوليسك معني اللح قفود معني اللح أسكرة يا أفر قفود أما شان قفود الرايدة وحنا عاسا كل انتو جيري كل يساقو وويل ديقل إمرفلاء هو يديسو عير هالنقطة داي دونتو دم الجديد بو أشقايا وقصبيهي وأسكري وحان نحل لهايو لكن دم الجديد
ayaa ka dambaysa in beentaasi intaasi la-eg macnihii ay u soo dhiibto afhayeenka. Afhayeenkana waxaa la rabay inuu meesha isaga tago intuu aakiradiisa gadan lahaa, because waa aakira beel waxyaabahan. macnihii been aada u jeedid sheeg haye, adiga aakira aad u baahan tahay adduunka maalmoba. Marka haddaan soo koobo, marka meeshaasi baabuurka wuxuu ka yimaaday marka hore halka loo yaqaano dhanka degmada afgooye ayuu ka yimaaday gaariga, gaariga qarxay. Haddaan ku dhaho dhanka afgooye ka yimaaday, waa la qiyaasi karaa meesha lagu soo dhaanshay. meeshaasi inaan ku dhaho macno ma samaynayso. gaariga noociisa Leyla Calaawi buu ahaa, baabuurta loo yaqaano oo ma arkaysa proofna ah. baabuurkaasi wuu yaraa, candhameydla ma ahayn, UD ma ahayn, laakiin qaraxa xajmiga uu waday shan gobol oo Soomaaliya laisku daray oo la kuuskuusay xajmi qaraxaasi la-eg ayaa lagu soo raray, lagu soo cabeeyey. waxaad isweydiinay meesha gaarigan uu yimaaday dowlad ma joogin miyaa, sidee buu ku yimaaday? horaan kuugu sheegay, ex control f gooye qarax ka galay Muqdisho laguma waxyeelayn karo beryahan, maxaa yeelay waxaa degan nin la yidhaahdo Taliyashub iyo ciidankiisii. Taliyashubna hadda koor buuba qabtay doonyo hub ah iyo qaraxyo ah oo habargidir ay kala soo degtay marka iyo inta u dhaxaysa Jasiira. waxay damceen meesha inay soo marsiiyaan dhakab uu ku dhegay, xaal mastuur nag uu diiday, waa laga fujin waayay shub. hadday shubna mahadsalaad uma tegi karo, qarax marka la qabto iyo hub mahadsalaad baa dadka la istaaga. mahadsalaad iyo Taliyashub isma arki karaan dee. yacnii Taliyashub nin loo imaan karo oo ma arkay sidaa yeel qofkan isii waxaan la dhihi kara maaha. marka waxaan rabaa inaan sheego qaraxyada magaalada Muqdisho meeshii sheegow laga kacsaday bay kasoo galaan. sheegow qaraxyadu diidi jiray, shabaabka wuu yaqiinay, ninkan magaaladan ka duqayn weynay, qaraxyadan kasoo gelin weynay, saasaa meesha iyo siro badan uu hayo. marka hadda meeshaasi way bannaan tahay, waa meeshii Cabdulaahi Dheero wiilkii oo Qubay biyomaalka ahaa, hooyadiisana ay ahayd Qubayska, macnihii abgaalka ay ku shirqooleen oo saldhigga uu joogay markuu qaadka diiday dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaysa qaadka. macnihii sidaas oo kale sheegow loola dagaalamay. qaraxaan marka haddaan soo koobo, afgooye ka yimaaday, afgooye Baar Ismaaciil isbaara taalla ama control, waxaa lagu sheegay dowlad inay joogto, waxaa jooga niman habar gidir ah ayaa jooga, dowladda Soomaaliyana tuuteeda wata. sidee buu ku soo dhaafay gaarigan qaraxa haddii iyagu aanay ka raalli ahayn, ii sheeg. haddana waa laga soo gudbay isbaaro kale oo waxaa jirta dowladda ay joogto oo la yiraahdo shanta golaha sare oo la foolin, waxaa jooga ma arkayse dowladda damuljadiid ciidamadeedaa jooga. sideebaa ma arkayse macnihii isbaarada labaadna uu ku soo gudbay haddii aan la wada ogeyn? gaariga waa laga shaqaynayay, nisa ayaa macnihii fududaynaysay, waana qorshaha macnihii laysla ogaa. xeradan maanta la qirxiyey, horta meesha isbaaray ahayd ciidamadan xasilinta imaaraadka hadda lagu soo tababaray la dejiyey si magaalada ay u kontaroolaan, edab darray ba ahayd in macnihii shabeellada hoose askar aan lafta gareen ogolayn la dejiyo, taasaaba edab darra ah. kow, waayo dalku waa federaal. ciidankan macnihii markii hore calamaday deganaayeen, calamada dadka aanan aqoonin juqraafi ahaan waxay ku taallaa marka aad magaalada Muqdisho kasoo baxdid tabeellaha gobolka shabeellaha hoose iyo banaadir qaybiya, markaad timaadid ceelasha aad soo gaadhid, ceelasha marka aad kasoo gudubtid ayaad u imaanaysaa calamada. ciidankii calamada deganaa waa la soo raray, waxaa la soo dejiyey meeshaan. hadda meesha hadda la qirxiyey waxaa la yidhahdaa xarkaha ayaa la yidhahdaa, macnihii xarkaha isaamaha tii xamar ma ahan, xarkaha ayaa la yidhahdaa meeshaan. waana control xarun weynna waxaa weeye kontaroolka laamiga markuu yahay, laamiga dhinaciisana xarun weyn bay ahayd oo ciidamada xasilinta la dejiyey oo ma arkaysa ilaa iyo 200 oo askari. adiga maqaayaddii Al-Nasri
oo markii Cabdullaahi Yuusuf uu yimaado loo soo qaxay Nasri midii xamar ku teelay baan mid Nasri 3 la yiraahdo ayaa laga furay oo niman saacad ay leeyihiin marka si kasto ay ahaataba ma arkayse gaariga xerada toos u galay qaar waxay dhahayaan warbaahinta ma arkayse xabadaha lagu ridayo gaariga sidii loo xabadeynayay waa la xelin waayayo saasuu ku qarxay kan sidaasi dhahaya Kismaayo jooga nin damu jadiid ay ma arkayse cadaabtay oo wariye sheeganaya oo annaga keliya waxaan ku dhaarnay yeel la yiri waay Xuseen Cabdullaahi la yidhaahdaa shalay Kismaayo joogay meel u dhow qaraxana ma arkayse wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho duleedkeeda ceelasha biyaha marka dheh waay miskiin waay dalka xataa inuu ka cararuu rabaa marka wariyaashii ma hadli karaan waa tan damu jadiid afhayeenka booliiska u lahaa nimanka baraha bulshada ku jira ee macnihii ka hadlaya shabaab dhibaatooyinka ay geystaan ee buunbuuninaya tallaaba laga qaadaya lama hadli karo macalin mahdi waa kan ulaa isbaarada baraha bulshada waan qaadnay waan ku darayna marka qaraxaasi lix qofoodna kuma dhimanin oo askar ah shan qofood ama afar qofood oo rayda kuma dhimanin xeradaasi ugu yaraan 200 ku dhowaad askar baa joogtay hal qofood kama fiigin hal kama fiigin haddaan ku leeyahay yaan been laguu sheegin hal kama fiigin tacsida guri walbay taallaa caawa koonfurta soomaaliya dadka u badan oo wiilashooda meesha joogay qof ciidamadana isku dhafay ahayeen ciidamo isku jiray ahayn digilii miriflacta way u badan karaan laakiin hal nafar kama fiigin xeradaasi qaraxaasi markuu dhacay dhulkaa gariiray iskaba dhaaf korontadii hormowd ayaa dantay qaraxa daraaddeed korontadii hormowd ee aaggaasi saldhigga awoodda qaraxa macnihi ruxay dhulka zam ay dhahday yaan ugu beenin karaa ya yaa beenin karaa xerada waxba kama harin gebi ahaan way dudubtay gaarigana gaari ismiidaamin waa qof baa saarnaa hal kama fiigin xerada dhulkay gashay gawaadhidii way baaba'day kuwa kaloo waddada maraaya macnihi meesha u dhowa way baabi'een adama fahmaysaa guriyo rayid ay leeyihiin oo xerada ka ag dhowaana way burbureen rayidna wax uu ku dhintay laakiin askaraa ku dhammaatay 98% damu jadiid waxay ku tiri 6 askariyaa ku dhimatay waay meeshaasi niman suufiyaal ah oo ma arkayse siyaaro meesha u yimaaday siyaaradooda markay dhammaysteenna doonayo inay ka tagaan qaarna way ka dhinteen qaarna yacnii way ka dhaawacmeen